magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa laga dareemayaa sida la ysugu diyaarinayo maalmaha ciidda eena soo haya, waxaana mashquul badan laga dareemayaa suuqyada magaalada, goobaha dharka lagu iibiyo, iyo sidoo kale carwooyinka elektaroonigga oo gada moobeelada casriga ah. Waxaa kale oo magaalada muqdisho horey aan loogu arag in ay hadda dadka reer muqdisho ay iibsanayaan sida aan kula kulmay carwo lagu iibiyo fadhiyada iyo qalabka guryaha. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada. Hilaal Electronics Company ayaa la yidhaahdaa, waa soo dhowaada ayaa idin leeyahay imaashihiina. Mar walba waxaan macaamiisha waxaan u sameynaa moobilada mar walba oo cusub yimaado, sida farshaxanada ugu dambeeyey iPhone-ada, sida Galaxy-da waxa u badan A5 2017 sanadyada ugu dambeeyey moobilada, sida aan biyaha galeynin, waxyaalaha marba uu soo kordho ayaan macnaha dadka aan macnaha aan kastamarkii aan usoo diyaarinaa. Aad iyo aad ayay macnaha u muuqataa farxad weyn dadka macnaha kastamarka waxa waaye diyaargarowga ciidda ay ugu jiraan moobilada. Aad iyo aad ayay haddan macnaha dhaqdhaqaaqiisa uu macnaha usii sarreeyaa. Walaal, waa ujeedaa noocyada dharkaaga gadno, noocyadiisa kala duwan, dharka dumarka noocyadiisa kala duwan aa gadnaa. Waxaan isku diyaar gareeheena iidulmubaar ciidda, dadweynaha soomaaliyeed waxaa u adeegaynaa si oo tafatiran oo hagaagsan, maasha allah. Sidhow Farxaan Aadan Maxamed waa maamulaha carwada Ramaas, oo ah goob lagu iibiyo fadhiyada guryaha iyo xafiisyada qalabkooda. Haddaan si guud u sharxo hogay shaqadoon ugu yar badan sidaad oo aanan waqti badan runtii waqtigan aan heli karin oo aan sharxaadoon ku bixino, balse haddaan dhowr erey ka idhaahdo hadda waxyaabaha ugu muhiimsan oo waqtigan oo aan keliyata laga ciidin xagga dharka oo keliyata maya, xataa guryaha qaar dadka inta oo awoodi kara ay guryahooda ciidsiiyaan, sida fadhiyada, qolka, qadooyinka, qalabka uu guryaha fanihiisa loo yaqaano guryaha loo isticmaalo. Si guud haddaan u sheego, waxaad moodaa inta ayaan kii dambeeyey laashinka shay kadeysay in hogay jaamka badan intiyo oo xagga suuq ah kastamarka dinkaada waa ujeedaa way fadhiyaan, waana sugayaan, noo sugayaan weliba si hadda aan. Intaa kadib waxa aan booqasho iyana ku tegay xero barakacayaal oo aan aad uga fogeyn dhismaha baarlamaanka dalka. Markii aan la sheekaystay waxa ay ii sheegeen sidan: aan haasto alaa ii maqan, aan kuugayaa madaxweynaha farmaajo eh in asnowso caawinaad wax aan ku iidno waxaan oo ku damaashaa alanka tuugeyna usanka tuugeynaa. Hate ashmakiyo indhaha ibiranka ah adii wejigaad aad mugara.